wadnahaaga waa waxa keliya adduunka inta aad joogtid aad ku noolaan kartid inta ay ruuxdaada korkaaga ku jirto oo adduunka aad ku sugan tahay waxaad ku noolaanaysaa keliya wadnahaaga oo si caafimaad leh qabo ayaa ku socotaa waxaana sido ee dhiigga jirkeena kala siiyo ee jirkeena kala wadana waa wadnaheena waxyaabaha oo micnaha farxadda iyo wax walba oo qurxoon uu ku sugan yahayna waa wadnaheena muxuu ahaa cafiska iyo caafimaadka iyo wax walba oo qurxoon iyo wax walba rati inay gaartiin wuxuu ku sugan yahay wadnaheena bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa ismahaan khaliif cali oo mar kale idiin sidaa cashiradeennii ahaa dhakhtarka qalbiga waxaan ku soconayaa qalbiga maadaama kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam waqti fara badan aad iyo aad u badan lagu soo celceliya laga hadlay qur-aanku uu aad uga hadlay muxuu ahaa uuna wadnaha yahay qalbiga wadnaha anaga afka soomaaliga wadna ayaan dhahnaa laakiin waa qalbigana waa waxa adduunyada meel fiican ku geenayo oona uqdadne haddaa ka saartid caafimaad ku helaysid dadka haddaa cafisid caafimaad ku helaysid haddaa wax fiican wadnahaaga ku jiro horumar gaadaysaa noloshaada fududaanayso caafimaadkaaga kor u kacayo marka waxaan rabaa wadnaha waxyaabo ka mid ah inaan idiin sheego maadaama uu tiro badan yahay cudurrada wadnaha ku dhaco laakiin wax ka mid ah ayaa idiin sheegaya sideeda dadka binu-aadanka adduunyada dadka ku kala nool way kala duwan yihiin dadka binu-aadanka sidooda maxaa dan ugu jiro adiga waxaa dan kugu jirto maanta adduunka in aad si fiican u noolaatid aakhirane jannadii firdowsa gashid halkaasne waxaa ka helaysaa keliya wadnahaaga oo adduunka si fiican ugu noolaataa aakhirane jannadii firdowsa ku geeya wuxuuna kugu geenayaa in aad si fiican adduunka ugu noolaatidne waxaa kow ka ah in aad marka ugu horeyso ilaahay keliya ku caabudid wadnahaaga waxaa ka horeeyo oo wax walba dhiba u keenayo waa maskaxdaada in aad marka hore qabatid meel iska fariisatid shaydaanka ka cudubilaysatid dhinac dhigtid markaas ayaa wadnahaaga dhegeysanaysaa wadnahaaga markaa dhegeysatid waxaa helaysaa adiga in wadnahaaga xanuuno iyo dhibaato fara badan uu ku jiro iyo in kale ayaa helaysaa markaa heshid waxaa ogaanaysaa in aa wax iska bedeli kartid maadaama uu wadnahaaga yahay adduunka intaa ku nooshahay halka farxadaada caafimaadkaaga jirka wax walbaba wadnahaaga ayuu kasoo bilaabanaya waa meesha markuu ilmaha abuurmanayo anaga dhan markaa abuurmanayni halka keliya oo markay isku tagta labadii ilaahay naga abuuray dhicaamood isku tagaanba waxa kasoo oo hore ka abuurmanayo waa wadnaha marka aad dhimatidna wadnaha ayaa aad joogsanaya kadib ruuxdaada way hoyanaysaa sidaas awgeeda waxaa rabaa inaa idinla wadaago wadnaheena maadaama uu wax weyn oo qiimo badan yahay adduunkana farxadaada keliya iyo muxuu reereyntaadii adduunka ugu noolaan lahayd waa wadnahaaga oo aad nadiifisaa ma rabo cashirka cawada inaan dheereeyo oo wadnahaya laakiin wadnahaaga waa in aad nadiifisaa si aad farxad adduunka ugu noolaatid aakhirana jannadii firdowsa u gashid waxaa waaye adduunka intaa joogta in aad wadnahaaga gashid aad gudihiisa dhegeysatid sharta iyo kheyrka iyo waxa ku jiro aad kala baratid oo gudaha u gashid oo wadnahaaga gudihiisa tagtid nadiifisid adiga ayaa baxayo wadnahaaga ayaa galaysaa ruuxdaada baxaysa wadnahay galaysaa way fiirinaysaa wax arka anaga waa ruuxdeena waxaan dhan waa wax nala soo siiyey jirkeena waxaa fiirinaysaa wadnahaaga maxaa ku jiro ma shareeyaa tahay ma dadkaad dhibaataysaa ma xasadaa tahay ma masiirtooyaa tahay ma dadka dhibaataysa adiga inta xun oo xiqdi iyo xumaan iyo cudurrada wadnaha ku dhaco wadnaha ayuu ku dhaca marka waxba ha isku mashquulinin in aan kuma dhahayo jooji laakiin salaadaada si lagaaga aqbalo qur-aankaaga si lagaaga aqbalo intaadan taas u tagin kow marka ugu horeyso waa in aa wadnahaaga tagtaa aana ka nadiifisaa cudurrada wadnaha ku dhaco kuna xanuujinayo adduunye seega iyo aakhir seega kugu ridaayo
waxaana ku heli kartaa keliya in aad baxdid adiga tagtid wadnahaaga halow dhahdid gabaryahe iyo wiilyahow halow wadnahaaga ku kubsiisid dareemayaasha iyo falaaraha uu bixinayo aad dhegeysatid falaar kastaana micnaheeda aad dhegeysatid halkay ka socoto iyo waxa ay rabto waad garanaysaa isdhegeyso qof intuu ku dhegeysan adiga isdhegeyso qof intaadan dhegeysan adiga isdhegeyso dhib isku yeelo oo dhadhami naftaada dheeman ayaa tahay dheeman iluul ayaa tahay rag iyo dumarba dheeman iluul ayaa tihiin ha ku khasaaranina cimrigiina idinka oo naftiina helin wax kale in aad heshaan qiimo ma leh wax kale in aad raadisaa waxa ugu qiimaha badan adduunka jooga waa adiga weeye ilaah ayaana ku keensaday waalidkaaga waa lagu soo marsiiyey ha ku tahlukoowin waxa kale waxaa lagaa rabaa in aa wadnahaaga gudihiisa tagtid dhegeysatid maxasad baa tahay ma dadkaa isku dirtaa ma maseer badan tahay ma caro badan tahay dhaawacyadii ku soo gaaray markaa xasuusatid ku damqinaayo inaad u tagtid dhaydid nabraha wadnahaaga adiga oo dhayin adduunka caafimaad kuma noolaanaysid aqrina jannadii firdowsa ma gelaysid marka dardaarankayga caawa waxa waaye si fiican u libiso hubkaaga qaado adiga oo xirxiran oo diyaara tag wadnahaaga gurigaaga markuu wasaqdiisa bato alaab qurux badan ma keenaysi ilaa aad ka nadiifisid sidaasoo kale wadnahaagana ilaa aad gudihiisa tagtid oo aad nadiifisid korkaaga ma qurux badnaanayo marka waxay ku leedahay walaashaa in aad wax iska bedeshaa u dhaadhac wadnaha wax ka qabso waxa dhalanteedka aan isku mashquulinaa waqtigaan ku dilnaa laakiin waxaa ka weyn in aad waqtigaaga gelisid caafimaadkaaga adduunyadaada iyo aakhiradaada sidaas awgeed ku dadaal in aad wadnahaaga dhegeysatid dhaawac walba asaa kula hadlaayo meeshuu ka yimid ayuu kuu sheegayaa marka cawada halkaas ayaan kugu ekeenaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu